ndibata yugufilane faraga anku haysta weli falka ashaqo may guso falluun yahay war sida maaha ku dheelin bahasha ndibata nugufilane qaraha anka hayna war bahasha naga dhaamin indifaac yugufilane dhagaha anka haystaaye askartana ka fiicnaaye war gudoomiye amniga gobolka Baraandar maanta wuxuu yiri qarixi ka dhacay Muqdisho asagoo ciidamada ka dhumanaya ayuu luqluq yar gala kadin waa buu u dhaa war gudoomiye runtoosa sheegi karine gaari waa jablaamiga dhexdiisa oo shidaal ka qaadanay war hore waxa loo yiri rumaan la sheegin maahine ratti dameerka raad qurxoon war bugtaan magaalada Muqdisho caadada u noqotay tii maanta u dambeysa meeqa ku baxday war Muqdisho waxa la isweydiyaa bugtii yeertay ma ka badbaada ee meeqa ku baxday la isma weydiyo war afayeenka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka amniga labo kaliya ku dhimato yiri talo inta kale xaguugay war gudoomiye inta yaqaanu sheegay adinku hadda dad kale taqaanaan sheega war meesha maanta bugtu ka dhacday meel aan ka fogeyn oo la yiraahdo xerada gaadiidka booliska xaflad weyn ayaa ka dhacaysa war xaflada weyn ayaa sheegaysa maxay tahay 8 February wari lama gaarine war 12 October mar hore la soo dhaaf war 12 October aad sheegaysid 14 October baa lagu hilmaamaniyo war sheekadu shala maanta ku iloomiya maya waa xamar garow ku ilow war dhameyn warka naga dhageysta waxaad sheegaysaan 30 January ka dambeysay xaflada waxa la yiri lacag badan ku baxday waxaana lagu xusayaa halkii sano oo gudoomiye yiriiso gobolka Banaadir maamulay waxaan sagaray waay wax qabadka yiriiso ugu faani doono wariya gudoomiyahan wax qaban miyay tayni la farxay ka beero ugu heesi lahayd indhibaata ugu filane faraqo ku heesta dhan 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 wariya Muqdisho balaaya kama jirtee dalxiisayaal noo joogay qaraxyada waxa sheegaysaan ama qashiinina xaflada caawana way ka qayb galayaan warnimaya waxa la yiri garow markii la isaf garan waayay bisha saddexaad ayaa markii loo ballamay in dani madaxda gogol u dhigo sababta keentay in garow markii gogosha la dhigana waxay tahay la yiri axmed madobe oo yiri waa tii awowgay lagu wax kasta oo la sheegay Muqdisho aanan tagayn war axmed madobe aqli buu leeyahay haddii kale muqtar roobow ayay mushaarada wada cabi lahaayeen wariye axmed madobe aad balahan hadda ka hor baxay markii lagu casumay calaamasaarka lafta gareen waa kii yiri sidii roobow baa lay qiyaamaya oo lay xiri rabaa wallaahi baanan yeelay weligay anigu maarag madaxweyne xabsi ka baqay warnimaya waxaa la yidhi gucashiya dhib iyo godo foolataay gurigeed ba'yey guul lagu farxiyo miyaad gacal dhashaa warnimaya waxaa la yidhi cabdiramaan cabdishakuur wuxuu ku ducaystaa ilaahu kursiga haygu adkeyn sida Raila Odinga iyo Faisal Cali Waraabe ee mar uun xilkaysi axmed madobena wuxuu ku ducaystaa ilaahu meesha Sharif Xasan iyo Cabdiweli Gaasmareen hay marsiin oo sida Ordogan afgambigu uga badbaaday nabad iyo nolol iga badbaaday war xafba wuxuu ku ducaystaa ilaahu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha garansiga inay galmudu ka soo jeedaan war Muuse Bixina wuxuu ku ducaystaa ilaahu ictiraafka Soomaaliland haygu ceebayn oo haygu kashifin madaxweyne lafta garaagna ma iga doonaysay ilaahu wandiyan afarta isna ka dhamaysadaw obooro wa masuur jujubjay qaraabadiis in googaysidoy wara dhaamada weyn Uganda iyo weeri ka guuto mabuuto Museveni ehe webali yo sebo warsun hal ugu qasena dhageyso war la yaab la ka soo baxay oo miis ka soo haraaciyay warka ay ga dhex gelinina wuxuu yiri Soomaaliya dawlad shaqaysa kama jirto war anaga la qabne hanna ictiraafo marka anu waxaan u maleynayaa kambala akor inuu soo wado taada ma haati allee noqon war kambala akor farmaajo hadda ka hor ku baxay ma marka loo rabaa inuu ku bixiyo war waa xiriirka in loo jaro ciidankaagana la baxleeyaa of labadoodaba war waxaan maqli jiray ludda jecli lafta jecli kambala akor farmaajo ma jecla Uganda ciidankeeda la baxdana ma jecla hadalka Museveniina ma jecleysan warnimaya waxa la yiri afrikaan gabyaayaan xikmada laga siyaadsayne hayla yaabinina waa murtida gogol dhigeediye ayagoo dameer iyo fardiyo lo iyo geel haysta aqli badan haday leeyihiin kama tahriibeene ayaga isxaasida haye lama gumaysteene Soomaaliba Uganda ku tiri dawlad ma ahidine yuweerina warku ku hadlayaa daacadka ahaaye intaas aan ku soo koobayaanan si badin lama harfadan dinariya yaana si badin ki bismillaah warniga dadawadki la soo dhaafay ah madaxweynaha Soomaaliya Puntland Said Abdullah Hideni maanta ayuu shaqadiisa horeysay qabtay war ma madaxdi baa heshiisay war wuxuu waraaqi aqoonsi ka gudoomay qunsulka Ethiopia uu fadhin doona garowe warar waxa soo wuxuu Cabdiweli ku baxay weeyaan war waxa sabay Axmed isku maannaan ogay wardeni hawl taas ka weyn baa u taala waxaan maqal gobolka bari Daesh iyo Soomaaliya ku dagaalamayaan waxaan u dagaalamayaan ana cunaya dalka iyo
waxana cunaya marka kuwaas inuu ka hortago oo dalka ka qabto ayaa laga sugaya boowe buntilan xamar ma aha war gullu iyo dhigiinu muxuu macaanaaday war Soomaaliyan iyo Alshabaab waa isla jooga ismana arkaan marka waxan maqli jiray ayayda ay ku duceysata Allah uu ilaa dhagnaga dhig warniyo qaraad taradiisa ka dhacay ma Soomaaliya ku dhimatay masajina ma saciidan war adeer Soomaaliyan horumar bay ku talaabsatay hadda imaga waxa ka socda tartan orod ah oo wadamada hawl caalam oo dhan isugu yimaadeen warsaas ma aha waxa isku yimid meesha orodii hanna ka socda wadamada aan ixtiraaf ka haysan war fadhiga hadii lagu aqoonsan waayay inay ordaan way ku qasban yihiin Soomaaliya waxa la yiri wali kaalinta koowaad uga jirtaa musuqmaasuqa iyo wax isdoo marinta maalin dhow ay diman lahayna musuq iyo maasuq waanu dhalanay ingiriiska aan taa ka yimid man lahayna war warkiina iyo warkii qayra waa isburinayaan haye maxaad madaxda uga daba hadashaan war musuq iyo maasuq dhalashay dhig baan wadaagna war hore loo yiri musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii waxa koonka ku nool qofba meel ka kurbaysane idinkuna ka maanay waxba soo kordhiseen war anagu musuqa Soomaaliyaan kordhinaana nabi wariyaha wax wanaagsan sheega ama musuq ahadin xoolaha dadka haddii kale sharciga musuqmaasuqa ayaa ku qabanaya war sharciga musuqmaasuqa nabad iyo nolol waa ka horreeyay lixdankii baa la yiri mar hore lu duugay nolaytan wariya wariya cid kasta musuqmaasuqa shamada xadulka loo gelinaya anagala taga qaylada ay shahaadas wariya maada gelin karo qowsar kay qalinka kala war shibnaar sharti ilaahay noo hijaaba.